horta mushaaraadka ciidanka waa waajib saaran dowladda Soomaaliyeed in askariga xuquuqdiisa ay bixiso. Askariga waajib uu leeyahay, waajibkiisa inuu guto ka muwaadin, ka askari. Annagana waxaana saaran xuquuqda askarigaas uu leeyahay in la bixiyo. Mushaaraadka guud ahaan waxaa ka wakiila dowladda Soomaaliyeed inay bixiso. Hadda telekoobkii aan sameynay, teedii kale nambaro waxaan rabnaa inaan ku aadino 12 Abriil oo ku aadan Khamiista, inaan ku aadino ciidamada la tababaray, sida ciidanka hadda ay tababareen xeradan General Golden lagu tababaray, Imaaraadka ay tababareen, waa ciidan Imaaraadka ay tababareen, laakiin waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaas nambarkiisa la siin doonaa. Mushaaraadkoodana dee waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliyeed inay bixiso haddii ay leedahay, insha Allah. Dowladda Soomaaliyeed guud ahaan xil ayaa ka saaran ciidamada meel walba ay joogaan. Dugsigaasi waa dugsi tababara, mushaaraadka la siiyana kuwo ku meel gaar ay ahaayeen, sidoodaba ku meel gaarkaasna meel uu ku eg yahay. Kadibna waxaa la wareegi doonaa dowladda Soomaaliyeed ayaa la wareegaysa mushaaraadka siinayso. Haddana waa la diyaariyey qorshahooda, tirakoobkooda la diyaariyey, nambaradooda waa la diyaariyey. Waxaan ku aadin doonaa 12 Abriil nambarada in la siiyo, mushaaraadkoodna waa la siinayaa. Horay ciidamadaas eedeyn badan way maalaysay dadku u jeedinayaan, hadda miya nambar loo sameynaya ciidamada xoogga dalka uga mid noqonayaan? Horay kaamadahay miya ciidanka tababar ay u joogeen? Markii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way ka mid ahaayeen, tababar ay u joogeen. Hadda qiib ayaa la tababarayay, marka tababarkii guud ahaan hadda way dhammaysteen, inta badan way dhammaysteen. Marka haddaa nambar loo sameeyey, haddaa la rabaa guutooyinka iyo maxaa la yihahdaa ururada iyo qurimaha xoogga dalka Soomaaliyeed in loo kala qeybiyo, haddii la yidhmo insha Allah. Annaga ka dowlad ahaan waajibka annaga waxaa waaye ciidanka annaga inaan kafaalad qaadno mashaariicdiisa inaan bixino, waa mas-uuliyad annagana saaran. Marka mas-uuliyadda annagana saaranna inaan dad kale ka codsanno. Runtii waa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka tababarka ay siisay ciidankaas iyo xeradaas tababarku ay furtay oo qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro. Taas waa uga mahad celinaynaa, laakiin wixii ku saabsan xuquuqda ciidankaas ay leeyihiin annagayna saarantay.